tbnamanaubiitseuaniomidkulanti wacan idilahaantiin bakhiyaarta iyo saaxiibbada hawada nagalaasocdo ku soo dhowaada warbixin kooban oo aannu ku soo qaadanayno saraakiisha itoobiyaanka ah iyo weliba ciidamada dalkaasi itoobiya oo ku hadaaqaya waxaannu calanka itoobiya ka taagaynaa dalka masar gaar ahaan magaalada qaahira ee caasimadda dalka masar maalin ka hor rayisal wasaaraha dalka itoobiya dhor abiy axmed cali munaasabad lagu qabtay magaalada adisababa waxaa uu kaga hadlay hadallo hanjabaada oo uu u jeedinaya cadowgiisa oo aanu magacaabin raysal wasaare abiy axmed cali waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah in itoobiya ay cadowgeeda u dhigto casharo taariikhiya oo aanay weligood iloobin waxaana sidoo kale rayisal wasaaruhu uu digniin u jeediyey cadow uu sheegay haatan in ay u soo bira tumanayaan in ay madax banaanida dalka etoobiya khalkhalgeliyaan amaba ay wax yeelaan ra-iisul wasaare abi axmed cali hadallada halkaasi uu ka jeediyey waxaa ka mid a waxaanu diyaar u nahay mar walba in aanu ilaalinno amniga iyo xasiloonida waxaa sidoo kale aanu danaynaynaa mar walba in gobolku uu ahaado mid xasiloon oo amni iyo deris wanaag lagu wada noolaado etoobiya weligeed ma aanay weerarin cid amaba dal deris ah mar walbana amniga iyo nabadgelyada ayay ka shaqaysaa laakiinse waxaan caddaynayaa kuwa maanta u soo bu'aya ama doonayaba in ay khalkhal geliyaan amniga iyo madax bannaanideenna waxa ay la kulmi doonaan wax aanay filaynin cadowgeennu weligii nagama guulaysan goob kaste oo laysku fara saarana annaga ayaana ah kuwa ka dheelma guusha iyo libinta lagu naaloodo goobaha dagaalka rayisul wasaare abiy axmed cali waxaa uu ku dooday cod dheerna uu ku sheegay in marka dib loo raaco raadadkii taariikheed ee hore ay etoobiya tahay mid ah aan weligeed la loodinnin maantana waxaa diyaar a buu yidhi malaayiin geesiyaal ah oo diyaar u ah in ay maraan dhabbihii ay awowyaashood mareen dhulkan annaga ayaa leh oo ka dhaxalay geesiyaashii awowyaashana ahaa si la mida sidii ay cadowga u ciqaabi jireen ayaan annaguna u ciqaabi doonnaa waxayna la kulmi doonaan wax taariikhdooda do aan ka bixin waxaan leenahay marnaba ma gaadhi doontaan hadafka iyo ujeeddada gaaban ee aad leedihiin cadowga soo jireenka ah ee itoobiya waa uu garanayaa midda ay tahay etoobiya waa kuwii goobaha dagaalka wacdaraha ka dhigay ee idinku baabbi'iyey maantana haddii aad isku daydaan taariikhdii hore in aad dib u soo celisaan waxaad dhexli doontaan wixii ay dhaxleen awowyaashiin annaguna waxa aannu la dheelman doonnaa guushii ay la dheelman jireen awowayaashaya ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya dor abi axmed cali oo kumanaanka ciidanka ah la hadlaeyey waxa uu xasuusiyey in maanta ay ka awood badan yihiin sidii ay ahaan jireen awowyaashood iyo aabbayaashood waxaana cod dheer uu ogu sheegay in iyagu ay ka tababarheer sarreeyaan aabbayaashood iyo awowyaashood sidoo kalena qalabka iyo tiknolojiyadda casriga ah ee ay ku qalabaysan yihiin in aanay awowyaashood haysanin maanta cir iyo dhulba ciidankeennu waa mid aad u cududweyn mana jiro cadowloodin kara dalkeenna keliya waxaa laynaga doonayaa waa in aynu ilaashanno danaheenna gaarka ah aynuna mar walba ka fogaanno cadowga in uu ka guulaysto dadkeenna si taa loo gaadho waa in aan heegan ahaanno feejignaanno diyaarna u ahaanno goob kaste goor kaste oo macquula oo cadowgu isku dayo inuuna soo weeraro in aad ku dhufataan dharbaaxooyin lama ilaawaana waxaad tihiin geesiyaashii taariikhda ku galay in aan weligood dalkooda la gumaysan maantana ma dhici doonto in dariiqaasi uu furmo haddii shalay awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ay ahaayeen kuwii dalkooda u dhiman jiray ilaalin jiray sharafta karaamada cisiga iyo qarannimada etoobiya maanta annaga ayaa joogna annaga ayaana qaadi doonna dhabbadii ay horay u qaadeen ee taariikhda ay ku galeen taariikhdu ma aha mid duugowda waa mid soo noqnoqota waxaana xaqiiq ah in cadowgeennu maanta uu doonayo gudaheenna inuu kala qaybiyo kadibna uu ka faa'iidaysto wax kasta oo keeni kara kala, kala qaybsanaan waa inaad ka dheeraataan waa inaad dadkiinna difaacdaan waa inaad u muujisaan dadkiinna in aad tihiin kuwa ay ku hurdaan ee amnigooda marwalba ilaaliya raysulwasaaraha dalka etoobiya dor abi axmed cali sidoo kale waxa uu muujiyey midinimo qaran sida ka muuqanaysa sawirkan aad aragtaanba waa rayisulwasaare abiy axmed cali oo dhexda ku jira wasiirka gaashaandhigga oo dhinac taagan iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka etoobiya viil marshal burhanu juula oo isna dhinaca kala taagan kumanaan ciidana ayaa iyaguna sidoo kale waxaa ay yihiin kuwo ku xeeran waxaana dhammaantood ay ku dhawaaqayaan amaba ay leeyihiin waxaannu difaacaynaa taariikhdii awowyaashaya iyo jiritaanka qarannimada dalka etoobiya iyo madax bannaanideeda sidoo kale waxaannu cadowga u dhigi doonaa taariikh cusub oo aannu mar kale u xambaarinno waxaa ra-iisul wasaare abi axmed cali sidoo kale wuu ugu baaqay guud ahaanba shacabka dalkaasi itoobiya qarannimada iyo haybadda dowladnimo ee ay haystaan in ay ku fara adeygaan kana ilaashadaan cadowga in kasta oo raiisul wasaare abi axmed cali aannu ka hadlin amaba aannu soo hadal qaadin dalka intaasi oo hanjabaad ah hawada loo marinayo haddana waxaa khubarada xeeldheerayaasha iyo weliba siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha milaterigu ay leeyihiin fariinta uu diraya rayisul wasaare abi axmed cali wa mid toos ugu socota dalka masar oo xurgufba-ani ay kala dhexayso muddo dheerna ay ku loolamayeen biyaha webiga niilka halkaasi oo labada dhinac kulamo badan oo ay horay u yeesheen aanay wax natiijo ah ka soo bixin dowladda itoobiyana waxaa walaac xoog leh ay ka qabtaa ciidamada dalka masar ee qeybta ka noqonaya ciidamada nabad ilaalinta soomaaliya loo keenaya labada kun iyo shaniyo labaatanka taasi oo ay dheer tahay heshiiska iskaashiga militeri ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dhowaan la saxiixday cabdifataax alsiisiga dalkaasi masar taliyayaasha ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka dalka itoobiya waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhanba ay ku celcelinayeen walaac xoog leh oo ay ka qabaan weerar dalka etoobiya kaga imaanaya dalka dibaddiisa kaasi oo ay sheegeen in ay diyaarinayaan cadowgooda soo jireenka ah waxaana ay ku doodayaan in etoobiya haatan duulaan lagu yahay waajibna ay tahay in ay difaacato danaha qarankeeda dhinaca kale markii uu dhammaaday kulankaasi lagu qabtay magaalada adisababa ee ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka etoobiya ugu sareysa uuna hoggaaminayo rayisul wasaare abi axmed cali iyo kumanaan ciidamo ah ayaa waxaa iyaguna aragtidooda soo bandhigay qaar ka mid a ciidamada dalkaasi etoobiya gaar ahaan ciidanka lagu magacaabo federaal booliska oo goobta jooga iyaga iyo saraakiishoodaba waa muuqaalkan kooban ee aad arkaysaan waxa ay ku qowlayaan in cadowga etoobiya ay cagka marin doonaan weliba cag marin in aanay ogu simi doonine waxa ay ku hanjabayaan oo ay coda dheer ku leeyihiin calankan waa calanka etoobiya waxaannu ka taagi doonaa bartanka dalka masar gaar ahaan waxaannu sudi doonaa مجالة القاهرة عاصمة ذلك مصر وربا ايه وحنو لحق تمين دونا أو أو كبا بن دونا مدحتو يد اللوغة الرميو مصر كليا وحن سجينا انت آد كب الله بيسان دولانك آن إذن هاي وار سرا أو توبان غور دولانك آد سوقا بيسان وقار كمي إذا مدى فدرال بوليسك دلك يتوبيا أو كقب جل مناسبة دي اللي جوقة عاصمة ده ضل كيتوبيا ونرئيس الوزراء أبي أحمد علي هنشبه ده دي.